jaceelo ba ma anagoo qabiil wanaagsan ka dhalanay ba maanta noo jeclaanaysa wiil qabiil xun ka dhashay. Horta qabiilkiina ma taqaanaan, waa afar xabo, waa la tiri karaa midiyo baa la dhihi karaa. Gabadhayda mar dambe kugu maari karo. Go fiya hay aabe keliya baa istaagay, kaal keliya oo bixi aabe keliya waa loo geliyey. Marku baa iska nasto Victor Starboy mahasani. Waxay waxan la gaabka iyo agsiifa anoo nasab dhalaya goobkaygii ba biyo ugu kala soo kac wariya yaa weeye aabe waa wiilkan jeclaa oo keliya ku bixiyey alla keliyo aashiyana meera alla adeer macaan la ilaa adeer macaan raalli ahow oo mahad ma keliyo waxay ugu jira la gaab muhiimadda keliya waxa taa inaa gabadhaada isiiso tolko dhin kursi